xaabiin nimadii xalay ahayd degmada Salax lay ka daay roob dabayl wata kaasi oo sababay dhimashada hal qof iyo dhaawaca tiray intaasii ka badan waxa roornimadii hore ee saaka degmada Salax lay gaaray wafdi uu hoggaaminayay wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland iyo gudoomiyaha hay'adda u diyaar garowga afooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka Soomaaliland iyagoona ugu horeyntii tacsi tiraan yala u diray qoyska oo ilmaha yar ka geeriyooday duufantan ilaahay subxaanahu wa ta'aala oo inoo keenay shalayto 62 mid ku dhufatay degmada Salaxley oo runtii dhibaatada magaalada ka dhacday iyo khasaaraha marka loo eego wax ilaahay loogu mahadnaqo weeye halkan waxa ku dhintay ilmo yar waan ka tacsiyeynaynaa qoyska iyo helada marka hore waxaan aad iyo aad runtii uga tacsiyeynaynaa qoyskan oo ilmuhu ka geeriyooday oo runtii arinta masiibadii runtii ay ku dhacday mar labaad iyo mar saddexaad waxaan tacsiyeynaynaa reerka goolada ku timi in ilaahay caawil naq khayr qabsiye iyagana qoyskan ee masiibadii dhacday ay soo gaarsay khasaaraha ay ilmo yar ku dhintay mar labaadka waxa iyaguna muxuu aanu tacsi u direyna dadka guryaha iyo hantiduba kaga burburtay ee duufanta soo gaarsiisay wafdigeygan madaxweynuhu xalay amar buu na siiyey in report saxa laga keenay degmada Salaxley wixii khasaare dhacay insha allahu tacaala dowladdu la madaxweyne la mas-uuliyiintii loo kala harmaayo sidoo kale iyadana waxaa xusid mudan tuulooyin degmada Salaxley ay xukunto in ay waxyeeleeyeen gaar ahaan tuulada Bahar Dhamal oo 3 guri ka dumeen ilmo yarna ku dhaawacmay insha allahu tacaala sida maayirku reportka nagu siiyey dhammaan wixii halkan khasaare ka dhacayna kulli report wareegsan baan ka diyaarin doonaa aab uga diraya hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah iyo ganacsatada iyo qurba joogta in gurmad degdeg ah lala soo gaaro degmadan oo runtii dhibaato xoog leh oo dhaqaale hadday tahay mid dhisme iyo hadday tahay mid hantiyeed bay soo gaadhay marka runtii markii aanu xalay maqalay runtii markiiba waa lagu baraarugay madaxda oo dhan runtii waanu telefoon baanu intaa ku wada hadlaynay si degdeg ah ilaa madaxweynuhu amar wuxuu ku soo bixiyay in la tago deegaanka la tago oo la soo eego runtii waqti waxay ahayd adag oo ciidna lagu kala maqan yahay ayay runtii ayay kusoo beegantay oo habeennimana warku goor dambe runtii uu soo dhacay dee grifgrif iyo waxay noqotoon runtii dadaal waxaanu samayn karaynay wax yar baanu runtii ka soo gaadhsiinay oonu doonayno in loo qaybiyo dadka inta ugu jilicsan inta wax haysata maahay inta yar ee ugu jilicsan ee dhibaatadu runtii ka dhacday degmada runtii waxaan oran karnaa waa aafo culus weli wadada waxa daadsan meel kasta daadsan jiingadihii meel kasta oo wuxuu gaarsiiyey khasaare waxaan ku codsanaynaa dhammaan cid kasta oo ka damqanaysa inay wax ka qayb qaadato saaka 63 kaligay ogaarigaa masirba dadkiisa marka horta in xukuumadda aad iyo aad baan isku mahadnaqayaa gudoomiyaha xildhibaanada wasiirka sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Salaxley isagoona ka warbixiyey sida ay duufaantani u saameysay degmada Salaxley waxaa ku dhintay halkan horta duufaantani waxay ka timi dhinaca galbeed ba ka timi kaamtuug ayay kasoo bilaabantay waxaa khasaare ballaadhan usoo geystay dadkii kaamtuug iyo Salaxley dhexdooda deganaa oo runtii iyagana ay muhiimtahay inaan aragno wax ka aragno waa halka xataa xoolay kulaysay waxaa dabayl ba ka socotay dhinaca galbeed roob baa kasoo da-ayay dhinaca waqooyi way isku soo yaacayeen sidaa maxaan ku dhadaaye xawaare aada u dheer inay isku soo yaacayeen waxay ku kulmeen meel dhexe ayay ku kulmeen markaas ayuu khasaarahan badan dhashay waxay socotay wax ka yar 2 minute intaanu ku qiyaas dadka oo dhan waan weydiinay qof walba wuxuu yidhi waxaan ku qiyaasayun 2 daqiiqadood ama way ka yareedba in haddii ay halkaasii dhaafi lahayd oo 2 daqiiqadood kul ku darsami lahaayeen boqolaal iyo boqolaal bay noqon lahaa dhimashadu ilaahay baan ugu mahadnaqanaa subxaana wa tacaala dhismayaasha dhimashadu markaa halkaa qof weeye dhaawaca 13 qof ayay wax soo gaadheen laakiin dhammaantoodu wada ladan yihiin saaka khasaaraha dhismayaasha soo gaadhay daaraha ay dadku leeyihiin ee bareefadkiihii waa 24 basaskan ay bulshada inta badan ku nooshahay waa 30 boqolashaa dadku ay ku noolaayeen waa 30 sandaqadaha meheradaha ahaa waa 10 waxa weyaan 10 danta guud ee duntay sida kan imikan joogno dugsiga agoomaha ahaa runtii meesha ugu nuglad bulshadeena waa 7 weeye waxa weyaan dugsigan agoomaha hadda taaganahay dugsiga sare dugsiga hoose dhexe iyo cusbitaalka 7 meelood ayay iyo xabsigii 7 meelood ayaa danta guudna runtii ay wax soo gaareen aad iyo aad waxaan uga codsanaynaa xukuumadda waxaan uga mahadcelinaynaa xukuumadda iyo dhammaan mas-uuliyiintan waxay meelaha ka hay'adaha kala duwan ka socdeen oo yimi sida aad nola soo xidheen isla markiiba
وحرير محمد كوسر تلفزيون كعالمي جايستار تيفي مقالة هرقيسة.